xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegay deegaan hoosaga gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug taasi oo ah inay ka jirto biyo la'aan deegaan lagu magacaabo kulub oo hoosaga degmada jirriiban ee gobolkaasi mas'uuliyiin oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka mudug ayaa gaaray si uu u soo indhindheeyo xaaladda aan la qiyaasi karin ee ka jirta deegaanka qaar ka mid ah shacabka deegaanka oo ay ku jiraan odayaal aqoonyahanno iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dalbaday dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka galmudug in loo sameeyo ceelal riig ah maadaama hadda deegaanka aysan ka jirin wax ceel ah biyahana ay ka doontaan meelo fogfog sidoo kalena bacaad xaddaaf ah uu buuxiyey guryihii halkaasi ku yaalay qaarkood wadooyinkii geli jiray deegaankana ay xirmeen muslimiintu naga soo gaadhay caalamka naga soo gaadhay waxaan haysanaa fursad jar joogtid shaqaynaysid laga sheekeyn doono inaad gashid ma laga rabaa ayaadan pesh wey mana laga tegay dadaa guri lahayn ninka guri leh baa guri gaal buu leh gaal buu leh keenay magaaladii oo dhan xabaalay iyo biyihii oo go'an oo wadooyinkii taagay gudoomiyaha gobolka iyo waftigu hogaamiyay waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa wax ka qabtaan inay ugu istaagaan in ay ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan islaamkiisana la kaashadaan dhibaatooyinkaasi waa arrin orta marka koowaad diyaaraan baa meesha ka jirta marka labaadna bacaad baa xiray bacaadkaasi waa bacaad heer walba soo maray oo waqtiyo badan aanu ka qaylinay ama aanu ka jawaabnay mudane gudoomiye waxaan rabnaa arrintaas iyadaa waxa wax ka qaban karaa waa cagafyo cagafyada haddiina loo keeno nolosheedii way soo noqonaysaa dadkeenna soomaalidu inta badan marka ay xaaladii ku timaado qaramada midoobay iyo beesha caalamka iyo hay-aday baaqa u diraan laakiin arrimaha dawliga ah iyo maamulka ayaa waxqabadka iyo deegaanka baahidooda u xilsaaran markay sidaasi dhacday oo halkan dowladdii puntland iyo waftiya ay hogaaminayso oo hay-ada leh oo waxaa la sahaamiyey haddaba meeshu ay tahay deegaan ballaaran oo dhinaca badana looga shaqaysto dhinaca miigana ku xiran oo ceelan leh meel ku habboon oo magaaladaasi ay noqon karno gudoomiyaha gobolka mudug cabdiladiif muuse nuur sanyare ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira ayna u kuurgelayaan wax walba oo halkaasi bulshada degan ay u baahan yihiin halkan wax looga qaban karo oo magaaladan xiranta wax looga qaban karaana waxaan islan garanay oo hadda ugu sahlan inay tahay cagaf cagaf in la helo oo bacaadkana cagaf lagu daadajiya la helo lagu qaado wadadiina cagaf lagu furo biyaha loo mari jira la helo waxa ugu muhiimsan waa hadaba cagaftaas laakiin waxay u baahan tahay howlgal ka weyn oo in ceelka la sameeyo bamiya in loo helo biyaha wax magaalada soo gaarsiiya waxay u baahan tahay bacaadkan mustaqbalka in loo helo dhirayn oo bacaad waxaa celiya in wadda ku dhir leeyahay haddii dhiri jiri lahayd bacaad ma yimaadeen marka waa howlgelaynaa sidii musiibadan waxaan ka qaban lahayn aan uga qaban lahayn waxba hakran mayno waxa ugu horreeya ana howlgelaynaa waanaanu cagafcagaf helo biyaha bahashaan qaada hal asbuuc hadday ku jirto cumar guxurbaynta city